ما شاء الله. ومر كله يوم وخال كله عصب صبح وناكسن وحول بو إذن تهي وناكسن أنا صبح لو سعي تهي سعود جدين بو على سوك عين الله شاسك شدايا كدبنا وحاواي هول يرير إيتالا إسكدامين دونا ما أنتن حايدن لبداقا يا خلو آد ومعان و آدنا وفضود ونك ودهي لدونتين إن شاء الله برووية آدنا وفضود دهي آدنا ومعان بضان طيب حاك في عن شيء وفضود ونمعان وانا شيء عن وضع جعلنا هاي كل جين هذا سومالنا هاي بريس واي مركا ان شاء الله هنا وصعد فيديو غا اللي يودمات كيسا واكوض هيل دونتين دمان بو ان شاء الله كدي مركا داخد يالك ايو اسك صوفر فرايي نلاش اسك صوش الشيطي كدي بجي كدا سو آدي سا وضع جيدين واي عاقي او بيها عبين لانا غو حاواي الشاها امس قحوض عاك السميسانا marka biyaha waxa uu ka tarka ku shubtay inay i karkaraan ahaan kadib googeyga yar iska dhaqdhaqan wayan fanteen ciyaalka way igu hurdaayaan hadda waxa rabaa intay hurdaayaan waxyaalahi yar yar adi oo mar walba waxa fiican horta inaa ilma ka soo horkacdeed hada isla soo kacdeen dib waay marka waqtiga dhan ciriiri uu ku noqonaa ee saarbtidna wax ma u sameysan kartid marka dib waay markaasa yani oo waqtiga waasac kuugu noqdo oo adan xoogaa yar nifisa u dareentid ilmaantii hurdayaan ha fiican inaagso yani inaagso horkacdid oo waxyaalahaaga muhiimka iska dhameysatid ma sha Allah gaxooda sanjabiil ku darsada sawad aragteen maxaa yeelay gaxooda sanjabiilkeeda zaid uu yar yahay marka sanjabiilkaasne aad aan u soo gadanay marka wal maarta ka soo gatay cuntada ku darsadaan waxa jecelahay cuntada marka karinayo sanjabiil inaan ku darsado marka gaxooda arkay inay sanjabiilkeed yani meel dheer u yahay marka sidaas dadka xoogaa yar ku darsaday ma sha Allah banaanka soo istaagay ya jawiga fiirinaya jawiga iska fiican yahay laakiin cid loo maxay kaaga saala subax walba saan lay waaye subaxda ilaa casirki cid loo waaye wax muxsanay malahan dadka dhan shaqay kala aadana is dhahay marka cabsi cabsi waay mifanteen marka inta meeshan lagu sii siibooya anoo banaanka taagan waxaa waaye aamin kheyladeeda maqlay way soo kaceen marka qolka soo aaday aamin waaba taagantaa badiyaar waa in lasoo bixi lay ay rabtaa marka anasna waxaa waaye kheyladeedu ku soo kacay asigana waa kan maasha Allah tabaaraka raxmaan Allah yaxfadhum way tawal cumruhum insha Allah banaanka loo soo bixina صباح الخير واي ما شاء الله كدبنا دليالكي اول وا خسي جير دليالكي يعني انتي جيفانا اسك خسي جير لكن ما انت ما خسين سو واحد انا عان كسيي مركي 12 ساعه ميل هاس هيدا عان كسيي امن عان هيدا رت ما بعبين بو سيدود اي كو دافتي لانه دلدا كو عصب دلدادي هوراي او براتي او بامبيرد اهيد انا كل مره هوراد بيل كو هور انا دهي ee dalal bambiirada joojiya hadii kale ilkaa ka hilaabayo marka anigaan waa iskaaga wadnay laakiin haddu xawe xooga saaray ina ka jar ahaana xooga u saaray maxay la dhoot ilkaha ee dheer in xuna yani banaanka u soo baxaan ilkaha dib waaye marka ma fiicna Allah tamam kana loo soo gado marka waa loo nadiifina waa lagu khasba si u diideeso ayda cabi doonto maho ayaami hor waxa way diideese anigana waxa isla wax leh cabtay marka dhaladeeda bambiirada iskaaga sii jira laakiin waxa la dhahay wax dib keenay ma lagu wadi karaa ayada ilmo ay ma kala ogumaho anaga waaweyn wax fahmiin marka wax dibkooda ah inaa ka taxadarno way marka dhalyaalkii wali dhaqadooda haya miyaa biyo oo waxa ku dhaqooya kulul ad biyo khandac iyo qabo isugu daray biyo kulul waxaa arkay marka wax ku dhaqdhaqo gacmihii dhan madoow way noqonayaan gacmihii dhan maqaar madoow waa koraayo marka gacmihiiga u baxay mfanteen marka biyo xoogaa iska khandaca iskaaga dhaqooya mar mar aad jirta dhalyaalka biyo kulul aa ku furaayo oo biyo kululna gacmihiiga ku dhacayaan mar gacmaha fool xumo gacmaha dhan golofaata iga noqonayaan marka sidaas u dhicin ahaan biyo khandaca iskaaga dhaqaa hadda biyo kulul u rabeen weel biyo kulul yani ka buuxa ku dhex ridaa dhalyaalka yani ha ku dhaqmaan askooda kadib xafaayoonkooda u soo baxsaday waaba laga bedelay macnaha waaye kadib caanahoodii aa la siinaa u diyaariyay
caanaha markii la sasiyo anigana waxaa waaye kanaab cuntii ah maanta khuraac miyaa khada miyaa idan kale wax soo bixiya. marka anas caanis waa dhameystay mujeediinu intaasu karay waa asiga laazim waaye afaraa u khasaa intaas inuu karay waxaa waaye laazim waaye. marka cabitaankeygaana shubtay faanta waaye kokakooladi waa iska dhaafay wallahi dhib weyn ay leedahay. ani waa liidhihi jir laakiin korka ma iska saari jirin wallahi, laakiin had waa ogaaday inay dhib leedahay. wadna garac badan daal badan ay leedahay. marka maxaa igu xaqsadayaa dhahay wuxuu yar le lacabaaye mashaakil ha kuu keeno dhib waayo. marka saa wada jeedinba khada karaskiyaa galay muddo dheer kadib amase waqti badan kabacdi waaye meeshaan bariisa igu karooyo meesha kalena waxaa ii saaran chicken iyo korooto iyo baradho ada khudaara isugu saaray waa kan waaba kartay mujeediinu xabaaj abkeyaalihii ahaay oo iyaal waa ku darsaday yaa maraq digaaga ku darsaday nyaanyo iyo waxyaalahaas ada khudaar dhana isugu kariyey. marka bocor waa iyaa laakiin maku darin ma loogu talgalin mafahanteen. bariisa waxaaba kor loogu shuurabaa iyo caan garooraa ku darsadaan idin sheegay horta waxaa isugu kariyay khudaar iyo chicken iyo caan garoor amase yoogad haduu kuu yaal waa ku darsan kartaa bariiska uf soo siiyey. bariiskan in badanaa soo sameeyey channelkuu ka buuxaa laakiin hal oo video oo khaas ah oo asiga le lagu sameynayo ma soo duubin. marka insha allah mara idin la wadaagi doonaa mid oo video khaas ah oo asiga le lagu sameynayo. maasha allah suugada iyadoo waxaa kulul ah bariiska kor loogu daraa bariis yacni suugadoo qabob haddaa bariis kor ugu dartid bariiska dhinac jiinuu kaa noqonaa. tamaam marka bariiska ufal soo siiyey yacni biseel daran maaha miskoot waay bariiska mala bisleenin. okay marka caan miiraha la lagu waxyeeloyaabano caan miiraha la lagu qaadooyaa bariiska in la qaado oo dhammaantiisa la filtaray dhan ma laga gaaroyo howl fududeen. kadibna waxyaroo sacfaraana kor aga shubtay kadib waa daboolay intuu iiga huuraayo yacni oo yacni waqtigaas yar uu qaadanayo aniguna waa kasii faa'iideysanaa miiska khadada iska sii tirtira xoogaa uu wasakhaysan yahay xoogaa gacanta leel iska marmarinaa maho shukumaankiya wataa laana xoogaa wasakh badan uu leeyahay marka tiishka wax badan ma ka qaadaayo. marka shukumaankaa ku tirtiraa kadibna tiishka gadaal yacni ugu tirtiri doonaa mujeediinu shala lagu cunteeyey hadda markaa yacni saan u tirtiro hal mar haddii wax lagu cuno haddana sidiis lagu noqonaa waa lala yaaban yahay. hool adduun maa dhammaato adale dhammaanaysid maahane hool ma dhammaato. marka meeshaana wax ku qaqalalan markaa iska fujinooyaa saan le sameeyaamaba iswareeriyo maho maasha allah waa kan shukumaanka si fiican wax yacni si fiican wax ma u nadiifinaayo saaribtid yacni makaaga dhigaayo dufdufi waxaasuu kuugu reebaa laakiin tiish aa keensan doonaa mise mandiil aa ku dhammaystiri doonaa insha allah. kan jikadaa fiican horta siibo xoogaa wuu adag yahay si fiican wuu kuugu tirtiraa. marka waa kan duftiyaa leh waa tirtiray laakiin duftaan saaga qaadid maxaa waaye dhib waaye mandiilkan le yacni aa ku nadiifin kartaa mujeediinoo soo kasoo saaray quruux maasha allah nadiif kaal iska arag waa kan mandiilkuwaa laga cabaadsiiyey. tamaam haddana waxaawaa tv aa la aadaa tv baryahan maba la shidoba waa iska dansan yahay le baryahan ma la shido dhakhtaradeeda aamin dhakhtaradeeda waxay tiri tv-ga laga joojiyo wallaahi dadku caafimaadka labay kalyihiina isdhahay labay kalyihiin kuwa waxaa waaye waxay dhahaan ilmaha markay lix bilood gaaraan cunto la siiyo kuwana waxay dhahaan ilmaha afar bilood markay gaaraan cunto la siiyo marka labay kalyihiin. marka hoosha soo dhameeyey kadib bariiskii uu soo noqday oo yacni oo huuray oo yacni biseelkiisa kaamil noqday markaad waa lasoo guraa maho marka maasha allah waaye dhuxul ma ii taalo inaa dhuxul dhex dhigo oo saliid iyo waxyaalahaas ay ahayd laakiin dhuxush waa iga dhammaatay insha allah hasoo bilkaamil ahaa mar kale idin la wadaagi doonaa oo step step ah. marka waa lasoo guraa khudaartii iyo dhiinki dhiinki wax dhan hoosu u yaalaa marka saan waaye
موجودين وما شاء الله معانك أدونك أدين شاقة سوغد مركا يعني أو يكريسي لين دانانا كوميريا لين دانانا كوداري يعني سودان دانان أو كال عرق ونخضو ما شاء الله سان لي وان خبارت وحلن واسكو بسلادين اسكو دو خال ها شيك ثانيا يدون جعلوش إيجي لي ما شاء الله بريس فرفور ومعان بدن أو كال اسك عرق إيه واي إن شاء الله إنا كود هشينا رجينا هذا نوع سبتين سبسكرايب نور لها جانالكا هذا هرنا لجوكتين وحاواي جانالكا وا جانالكا غي لايك تكوبوا وفيديوغا إن شاء الله بإذن الله الكريم واكن دين تدي نيا دحدا لغا ديغا بريسك او فرفرك اهاين او حاوي خليلك اها كورك سارنان كور لو دادين دونا خوروح ان داب لغو عنا بنتي انتي افك لغو عنين إن دهاب لغو عنا ساسان في عن عمتد مرول بني اهاتو عمتد حافي عن إن ده إنا كعوني ست ما إهي أفقل إن لغو عنو ماهن ما شاء الله مرمر واقع شماني بريسك إنا أو يعني أو كل نوع نوع إنا أو كريا جعلا هل كي نوع ولغو عاجسا مارك بزباس ها طماني مويه لكو طماي بزباس إن موي لغو طما برتول واشيد جير لكن هذا مويه اسكاغ طما ده بزباس ما شاء الله ونخونا وعرف بضان مويا حباجيا لو طما هيلا لو طما مركضة بزباس كنتنتت عرف معان ونخونا مركو ما شاء الله بالعافية علينا.